madaxweynaha tirada ka sii degaya ee Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Shiilaanyo ayaa si rasmi ah xadhigga uga jaray maktabadda buugaagta oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxweyne Shiilaanyo, madax dhaqameed iyo gudoomiyaha xisbiga Ucid Faisal Cali Waraabe ayaa waxaa laga jeediyey hadallo la xidhiidha dhiirigelinta akhriska buugaagta. Mas-uuliyiintaasi oo arrimahan ka hadlayana waxay yidhaahdeen mudan dadkii ay indhaha u ahaabaad ahayd intan iyo in ka mudanba in lagugu magac darana waad ka mudan tahay ummadda. Maktabadan maanta aynu joognana waxaan u rajaynayaa inay noqoto tii soo weeraynaysay taariikhda ummadda. Runtii waxa weeyaan madaxweynuhu isagaa noo hawleeyay inuu librarygaasu dhismo, markaa lagu dhimay ee lagu sheegnay oo dhulkan dhulkan waxaa lahayd wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta. Waxay yidhaahdeen ma bixinayna dhulka, waayaanadu waxaan u baahannay inaanu balaarsano. Dabeedna waxay naga qaadatay muddadeer madaxweynaha markay dhulka waa bixinaysaan, waxaanu ugu balan qaad ugu sameeyey markiiba in dhismihii gaboobay ku jireen mar haddii library isugu laaraga dhisayo in iyagana loo dhiso xafiiska qolka badan. Waxa weeyaan inagu waxaynu ku mahad celinaa qofka wadanka wax la qabta. Waxa weeyaan inaanu madkiisu lumin Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaar, waa ninkii uu kartista sameeyey iyadoo wadanka dayday joogo. Waxyaalihii kala qabtayta u dheereeyaha ahayd kubka dhigistii uu dhalinyaradii qoryaha sidatay ee laga shaqayn kari waayey ee magaalooyinka la dhexmeel waayey uu ku dhiiraday inuu hubka ka dhigo. September 2013 oo maanta ugu farxadda badnay waa dhalashadeedii bay ahayd librarygu horey qalab yeeshanada fulina. Maantana way nala joogtaa, wax badan baynu walaalayaa wada qabsan karayna haddaynu gacmaha isqabsan. Kala qaybsanaanteenna iyo isku fiirsashadeenna, wada jirkeenna iyo wada garashadeenna iyo iskaashigeenna ayaa ka muuqsan. Anigu waa ninka keligay maan qaban karayna, walaaladay baan garab taagnaa. Intaa waa lay duceynayay madaxda qof yar maga baada uu soo dhaweynayay. Waxaan qabaa imika beri dhaweyd baanu caafimaad oo kale seed ka sameynay. Adduwe ka waraysaa ee marxalada caafimaadka inu mari wada ogtiin 5 million baa laga yaabaa inay 5-star hospital inoo dhisilaaye aynu dubayo kaga maarano wadamada shaakeed inaan iska wa ku qabsay bilowda. Waxaan jeclo doonaya kusoo gabagabeeya inaynu madaxweynaha cusub isna u dubayno, madaxweynaha sii socdana aynu u dubayno, inaynu la shaqayno intaa hadhayna markala fartaan u fiiqinay qurbajoogto ee Soomaalilando wax tar keena way yaraayeen. Mid kasta waa laabarada baa loo sameeyaa dawaadigii noo bilaabay laabaradigan waa kii Shiilaanyo madaxweynaha sii socda xilligaana waa dhisi doona insha allahu tacaala iyo kii ilaale iyo waa dhisi doona. Kan kalka waxaan u dayaynaa laabreeligii madaxweyne Shiilaanyo kii qaranka waa dhisi doona, kii nashalka ahmedowa waa dhisi doona. Alaabada insha allahu tacaala madaxweynaashana waan ku magacaabayna kuwan kii duuna waa dhisi doona insha allahu tacaala. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynuhu laabreeligii wax ku weyn waa mutaysaa, madaxweynuhu wax weyn waa mutaysaa, waa goorinaa firidaa fiican haysheen in madaxweynaha kale ku magacaabo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Guranadkii munaasabadana madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Shiilaanyo ayaa u mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta maktabadan. Isaga oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi national inaan hal iska jirno arrintii ugu horreysay ee kaydka fuqaarada, taasoo laga hadgeliyey casuumadda dalka ee Hargeysa. Mar weye hirgelinta xarumaha aqoonta ee noocan oo kale ah waxay kaabayaan kor loo qaadayaan garaadka iyo abuurnimada bulshadeeda. Sidaa darteed madaxweynaha cusub Muuse Biix Cabdi
محمد حسين شامع ستار تي في هرقيسه.